bismillah xuseen waa maasan tahay aniga arrinkaasi dagaalka isugu dhacay waxaa sintaana gelin waxaan rabaa inaan ogaado waxaan ku arkay websaadyada oo weli websaitekiin uu ka mid yahay inay ku qoran tahay in sababta ay ka mid tahay hoobkeen xildhibaankeeda aniga ahay iyo dadka shacabka aan matalo inay ayaga ka dambeeyaan arrintan waan jeclaan lahaa qoraalkaas meesha aad ka keenteen iyo referensiga inaad horta aad dadweynaha la wadaagtaan aadaanu jeclaan lahaa maxaa yeelay arrin aanan sal iyo raad midna lahayn ayay ahayd asalkeeda shukran waa mahadsanta dad ku sugan magaalada beledweyne noo sheegay bal adiga sidee wax u dhaceen haddaanay sida sax ahayn dadka soomaalida waxaan rabaa inaan fahamsiiso waxa ka dhaca magaalada iyo xiriirka ay la leeyihiin kuraastan sideedda ah gaar ahaan labada kursi beeshaadu ay leedahay dib loo dhigay bismillah waa mahadsantaha xuseen waa usoo noqon doonaa su-aashay dooray qodobka hore intaan ka warqabno xuseenow madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hade horey nala kulmeen dhammaan musharixiinta is 11 kursi maahan sideeda keliya ee balaa saddex kalente 11 kursi oo beledweyne ku dhineeday madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka way nagala hadleen ay si bareer oo nagu sheegeen in kuraastaasi lagu tartamayo annagu intaasaan ogeyn saakayna waxaa la xali lasoo shaaciyay saddex kursi oo labadan kursiba haddaa sida gooni ay u weydisa ay ka mid yihiin saakayna waxaan ku waagbarisanay madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka noo yeeray oo dhammaan musharixiinta la kulmay oo yidhaha la yimaado waa garta shirki intaan ku jurnaana maqalnay markuu dhammaaday shirki gabagabo umahan taqriiban waxaan maqalnay xabado aad laysu dhaafsanayo oo albaabka madaxdooyada annagaan ku jurnay albaabkeeda ah waa garta ma gara karin intaan meesha ku jurnay tenshin badanaa dhacay argagax badanaa jiray xabada aad uxusaalay isdhaafsaday maxaa dhintay maxaa dhaawacayaa dhibka geystay maxay tahay sababta haba yaraatee cid waxbar iska haysay ma jirin arinta cajiibka marka waxay tahay xuseen intaan anaga ka warqabno waa intaas haba yaraatee wax sabab ah oo aniga iyo dadka aan matala ku kallifi karto inay hub qaataan oo ay wax laayaan ama ay dagaal noocaasi intaasi leeg ay usoo baxaan dadigoodana ma aha mana naqaano waa maadsanta marka xildhibaan ma jirtaa in murashaxiintiinaan magaalada beledweyne ku sugan mid walbaahi uu wata ciidan badan oo uu la galay xeradii lama galaa iyo madaxtooyadii xiisad ee jirto kuraasii qaar in la xirayo qaar in la diidaya in la xiro dood noocaasa oo madaxweyne ku-xigeenka iyo murashaxiinta u dhexeysaa ma jirta xuseen oo soomaaliya guud ahaan hir shabeelle gaar ahaan magaalada beledweyne kuraasta lagu qabtay 11-keeda marka laga reebo 11-ka qaabkaasaa loo maamulay horta qaab fiican aanan ahayn dalka oo dhan qaabkii loo maamulay bay ayagan u raaceenay laakiin annaga 11-kan kursi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayuu isla fadhiyo ayay mar iyo mar labaad kaysadib mareen bay dhaheen kuraastan waa lagu tartamayaa marka aniga ma garan kara sidnada iyo khilaafka meel kalenta ka imaan karto hadda aad si gooni ama iyo weydisay ama la tuumi karo maanta maxaa ka wada hadashay maanta waxaan ka wada hadlay madaxweyne ku-xigeenka wuxuu noo sheegay tension badan inuu magaalada ka jiro loona baahan yahay in la dejiyo gobolka iyo guud ahaan doorashaduna ay si nabada u dhacdo intaasoo nagala hadlay wuxuuna ballan qaaday siduu habeen hor noola hadlay inay doorashada si smoothly ah oo nabadan u dhici doonto xaggoodana ay ka iman doonto si nabada ay uga dhici doonto ay maamul hufanna ka samayn doonaan ciidamadan maxaa weeye marka xildhibaan aad wadataan ee laleeyahay murashaxiintii magaaladii ciidan bay ka dhigeen gaar ahaan madaxtooyadii aad la gelaysaan magaalada way hubaysan tahay ma aha keliya musharax musharixiintuna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayagoo fadhiya yidhi in ciidamadooda ay wataan oo waardiyahooda ah wixii waardiyahooda ku saabsan xaq ay u leeyihiin danin musharaxa oo ciidan waardiya ah magaalada kasoo galaayo oo soo galahay inuu watana sharci iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba way ogolaadeen laakiin ma jirto haba yaraatee ciidan ama musharaxiin waardiyeyn hayo technika wato oo hulus wato madaxtooyo gale aniga ma aan arag madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka nooma sheegay markayna la hadlayeen waaya marka xalay waa tii la shaaciyay guddigiisa oo xuli lahaa ergada saddex kursi oo midka adiga aad dadka ku matalaysa 5 sano ee lasoo dhaafo ku jiro maantana waxaa soo baxay in dib loo dhigay maxaa sababay maamulkay tahay in la weydiiyo wuuna noo sheegay madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi kuraastii la gudbiyey ee saddexda labada aheedna waa lasoo celiyey waxayna la mid yihiin kuraasta kalente ee dhiman 100% waa u tartamaya kusi xarun anaga xarinana ma jiro intuu anaga noo sheegay intaas bilmunaasaba aniga iyo shacabka matalada waxay arreen baaba hadda meesha laga sheegay wax lid ku ah
يوحد بيه دبعة تقوى عناش ما بلقى الشيقين بباكا فرد كل اللي سكرت مشين ومجرين إنه هو قاعدنا معريه عن كتن بيه وعن ديال قاعدنا مجرين وما سنتا محاوي باقى ما فرينتا وقدم بيه سؤال لي ذهي ومهم من اللي وذاك تتكسوا معليه بعد مرة أمضي أنو شيئكو أن نقا وحي إن الله الشيقة الشيقة كرنا وعه مدحوين هاي مدحوين كوينكو بينا دهين الدورة شرف لأن يشك دعيسو إنتا صارنا أمضي أنو شيئكو تعسى أن نكسو هنا مدحوين هاي مدحوين كان جلنا سمان أدوى اللي بمو أنا يبس قلبه هذا مجري كرنا يعني مدحوين هاي مدحوين كوين شيئين إنا ندعفنا ورقه هذا قلبه هذا مجري كرنا تعسى أن نكسو هنا تدوين هاي تتعلي سعطين هنا